هاك هواني يا رجب أنا هابي سوكو كيرين والله هلاقني مولولي بانو هرقم واي والله إساق إسرائيل بانه كه كم بارودة إنك استي هالبولا شرت يا هنا قجيني هوارا هقول استو عيدك وهقول استو مرك حجة وحند الله هاي ما أنت وامالنا هادو قالي وامال أنتي شريتان كأيام بدنا ماذا سومالي لان سدادي يتبان كمي مع ملح ويرا يساق كور ريا ملح ويرا مع وحكا ريا عيدا ملا قرن كان هالك أنا بتقولي هذا كنت أقولنا هاي يدو جودهان ما أنت سوين لقى حسي جودهان جمهورية دا سومالي لان حس كاس دادي يتبان كمي أو أه مالين كوين شعبي كا سومالي لان كنا بيجان مالين تي أي سومالي لان دب وقلا صار نقطة حرن مدي دا ذلك اللي سكورن شري سومالي يا halkani wasiiradda xoolaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxana isku soo baxay boqolaal kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyagoona si weyn u xusaya maalintani qaran hooyooyinka iyo haweenka ku ganacsada sigaaradda xoolaha magaalada Burco ayaa muujiyay dareenkooda waxana telefishinka caalamiga CBA waxa uu ka wareystay dareenkooda ku aadan maalintani qaran anagu maanta ninkii maxay haytay ka maqnaanayaa ka maqnaado garoonkan maanta waxaanu isugu nimi taageerada iyo muqaddiska Soomaaliland ayaanu maanta isugu nimi oo ku faraxsanahay anagu naxab ee maxay haytay ka naxaya ilaahay waxaanu uga barinay inuu ilaahay cadowgeeda jabiyo in calanka ayagu dhisnaado in cududayadu midaan hayto midaysanaato cududayada oo midaysan haddaanu nahay gobolka Togdheer lama magac ma kala lihin midabna ma kala lihin waxaanu nahay mid isku gacan baanu noo isku cudud baanu nahay ninkii hadlayaabaha iska hadlo ka sheega ee yiraahdo waa kala qolqolo waa kala arda arda been buu ilaahay u sheegay muwaadinimaanu soo baxnay maanta garoonkana keentay waxaanu taaganahay magaalada Togdheer magaalada waxa la dhahdaa meeshan sayladii xoolaha afrika waa meeshii u weynayd maanta inay muuqato ayaanu ku tala jirnaa waxaa soo halqiyadan isugu soo baxnay waanu midaysanahay meel quraanu nahay waxa weeyaan cadowga soomaaliland ha jabo cadowga soomaaliland ha jabo soomaaliland ha guulaysato soomaaliland ha guulaysato waxa weeyaan ninkii kala wadwadaya waa yeelkadiiye waxa kala wadaa waa huwan waxa isu kaaya soo raacay huwan oo dhan maanta kaasaanu taaganahay calanka calankaasaanu taaganahay allahu akbar tawxiidkaanu taaganahay allahu akbar marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka maxa madaxweynaha isaga ka horeeya madaxweynaha maxa waxa ka horeeya ciidamada qaranka halkan nabadgelyadooda ku taaganahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu guusha siiyo guul ciidankayaga qaranka guul soomaaliland cadowna kala soocaama jiro reer hebel iyo reer hebel ma lihin mid baanu nahay guul baan ilaahay ka rajaynaynaa waynu soo dhawaynayaa waynu hambalyaynayaa halkaa ka sii wada si wacan baa u shaqaynaysa halkaa ka sii wada dhammaantiin kan waxa weeye gaar ahaan Togdheer si gaar ahaan sayladii xoolaha ayaanu nahay haddaanu nahay dadweynihii suuqa xoolaha lagu iibinayay waxaanu isugu soo baxnay maanta oo aanu maxay tahay u soo bannaan dhignay qadiyada dayada Soomaaliland iyo calankayaga tawxiid kale iyo maalintii cadowga aanu iska tiirinay ee meel iska dhignay ee Soomaaliland ay magac tis qaaday ee cadowga aanu iska reebnay ayaan halkan ugu soo baxnay insha allah bidmi illahi kariim ilaahayna ha naga dhigo intii tis qaaday calankayagu tis qaaday kuwa ka xunna waxaanu leenahay joognaa ها هو سيدي يا تبانكي ما يعدكن وكنت بجرا الله أكبر سومال لا نقول ليس تو سومال لا نقول ليس تو سومال هو أمد سومال لا هو أمد سومال لا هو أمد الله أكبر وهل كان وحنك السلام إن قرم قرن كسومال لان ميل كستي شوكان عيدن ك سومال لان ميل كستي شوكان من سلام وقدر يا وحاند الله يا ميل كستو أشوكتان وحاندك السلام يا سلام تا إسلام ك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مر لبعض iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka marka xiga waxaan idin leeyahay maanta waa maalin aad u qaali ah waa maalintii jiritaanka iyo midnimada Soomaaliland 18 May waxaan idin leeyahay ku ciida ku ciyaara waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo meel ay joogto badda iyo berriga waxaan salaamayaa madaxweynaha mudane muuse biixi cabdi waxaan salaamayaa ciidankayaga qaranka ciidanka qaranka waa salaamayaa meel alle meel ay joogaan waa salaamayaa indhii may calankayaga waanu weynaynay wixii qarxaya ha dhintaan cadowgiisa ha jabo ha jabo allahu akbar halkan waxaan ka salaamayaa meel kasta ay ku nool yihiin ummadda soomaaliland dal iyo dabad meel kasta ay ku nool yihiin waxaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin halkan uga dirayaa
عيدان كجمهورية سومالي لان هنو هالاضو هوارو هقول استو والله ناك هواين يرهق بان هابي سوكو كيرين والله هالاقني مولولي بانو هرقما واي والله إساقو إسرائي بان هاقوي كاها كان بارودة إنك استي هالبولا اترتي يهانا قوين إس آدي آد بانو سلامي أمد هالكان سوكو تمي سومالي لان آدي آد بانو سلامي وحان هالكان آدي آد هنباليو وقدر يا عيدا مدى سومالي لان ciidda madda Soomaaliland ee ciidda jooga ee cadawga inaga hor jooga ayaan aad iyo aad u salaamayaa dadka Soomaaliland ee ciidda hore joogo cadawga Ilaahay waxaan uga baryayaa inay jabiyaan ay dalkooda iyo dunidooda ay soo dhacsadaan ay gacanta ku qabtaan Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii khayr leen Ilaahay ku guuleeyo ayaan leeyahay Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet